horta waxaan sidaacaa waa hees qisal dhaba xambaarsan waxaa sameeyey cabdirasaaq xaamud caydiid jaylaani. Sababteedu waxaye qisadu maaha anigu caawa waxaan noqonayaa jaylaani oo heesaya madhaa isagaa sameeyey waxay ka horreysay heestii kaaba kaabay ka horreysay sanad iyo badh marka waan haystay oo qisadu taxan ahayd laakiin waxaa sugnaaba de waa haduu calafka ceshaday udoon way tagtee ilow
No lo shall so the way.